waxaan rabaa caawa waxaan u soo galay inaan ka hadlo cabdimaalik musocdoon oo magaraasa ay ku jiray xabsiga madheera ayaa caawa xilliga aynu wada hadlayno ka hor wan saacad ka hor ama 40 minutes ka hor lagala baxay jeelkii uu ku jiray madheera. Taas waxay imanaysaa maanta oo lasoo ururiyey dumar iyo rag badan oo ciilqabayaala dad aada u ciilqabayaala oo maanta oo dhan u daaranayay coldoon oo sidii u hadlayna arkayseen ayaa waxay sabab u noqdeen in caawa ay yidhaahdeen ninka jeelka hala nooga soo saaro. Ninkii horta jeelkii waa lagala baxay, nimankii maanta hadlayay sida edabdarada u hadlayay ma garaysa hanjabayay lahaa, waxa weeye habla yar baa la ceebeeyey. Dumarka horta waa lasoo diray, dumarka anigu ka hadli maayo. Dumarkii hooyooyinkii meesha brogram baa lagu soo akhriyey, waxaa la yidhi dhiigga isku kariya, iska dhiga dad ma garaysa la dulmiyey, sii fadlan sii gudbi oo sii shagree fadlan barnaamijka muuqaalka sii gudbi. Markaa hooyooyinkii maanta waa lasoo qaldayay, hablaha yar yar TV-ga ka hadlay anigu ka hadli maayo. Laakiin waxaan ka hadlayay raggii ciilqabayaasha ah ee wasiirada hore qaar ahaayeen sida cadcadaro kale. Magaraasa odaygii waxa dhexgeliyey garamaaye la odhan jiray Professor Cabdisalaam Yaasiin oo dee ahaa guddoomiyihii hore jaamacadda Burco oo isaguna ka dhex hadlayay oo ka dhex naageynayay meeshaas. Nin garxad soo weeyaan oo magaraasa ayay habar yuuni soo weeyaan dee waxa dhexgeliyey anigu garamaayo naageynta iyo waxaasna waa nacay anigu qofka dadka ka dhex naageeyay waa runtiin jaamacadda la aasaasay esanan baan ahaa. Waxaas uma soconayaan islaam baan ahaa iyo mujaahid baan ahaa, waxaas uma soconayaa dad. Waad qaldantahay Cabdisalaam Yaasiin, waad qaldantahay qof wal oo magaraan saayay nimanka la socda oo u naageynaya wax sharafa oo agteena uu ka leeyahay ma jirto. Cid u doonaha reerku doonaha. Marka ninka coldoon niman badan oo ciilqabayaalaas mid la dhaahdo Maxamed Daawuud oo diinta magaraan saayay kolba sidu doono u dhiga ayaa ku jiray rakaas oo isaguna magaraan saayay maanta hanjabiyo lahaa kolba intuu ayad soo deliishado fidna laga shaqaynayaa iskuulkan tacbaan naga baxay iskuulka haddii laydi ku yidhi meesha islaam baadariyada baadariga maxaa keenay iskuulka hadduu iskuul hagaagsan yahay maxaa islaanta baadariga keenay iskuulka hadduu iskuul hagaagsan yahay maxaa Anderson Cooper keenay meesha Anderson Cooper baa yimidi yaa keenay markaa maanaga keenay Anderson Cooper maanaga keenay islaantan magaraansa Joy Ciise maanaga keenay iskuul baa iska leeyahay iskuulkan dhaqaalaha ku baxay 700 milyan baa ku baxda iskuulkan waa iskuul wanaagsan waxaa la idinka dhageysan maayo iskuulkan ay yimaadeen Anderson Cooper meeshu maxay tahay marka waa mukhbaarade waa baar lagu tuntadi waxa kaloo aan aad la yaaban ku qosay wuxuu lahaa dadka miidiyaha ka hadla ee kuwa wax soo qora adeer ku hargeysa joogun baad hanjabi kartaa annaga nooma hanjabi kartid magaraasa annagu libaqtee baan ku jirnaa cidna hanjabi kartaa ma jirto waddan xoraan joognaa waxa weeye wixii saxan sheegaynaa laakiin waa dhaadhaaranaysa waxaad lahayd tallaabo laga qaadaya waxa weeye wariyaasha kuwa sheeganaya aad baan ku salaamay Aruun si uu sheeganaya tallaabo laga qaadaya wariyaasha halkiisa jooga arrinta ka qayb qaatay waxa kalood maanta horta maanta bad kale oo sii gashay waxa isku doolateen aadan sunna waxaa tiraahdeen waa in isagana lasoo xidhaa aadan sunnana uu ka hadlay waxa kaloo sheegteen Sheekh Shabcaan laftiisana waa sheegteen oo dee inkastoo magac dhibin laakiin waa la iska fahmayaa wadaadada membarada ka hadla iyo nin la yidhaahdo Mustafa Sheekh Mustafa raggaas u sheegay waxay yidhaahdeen raggaasna waa la soo qabanayaa warbaahinta ka hadlaysa Hargeysa joogtana kuwa waan ka adagnay bay yidhaahdeen kuwa qurbahana tallaabo laga qaadaya waa annaga waxba nagama qaadi kartaa annaga wax alle wax naga qaadi kartaa haddaan Hargeysa macnimaadna waxba nagama qaadi kartaa soomaad garab waxa weeye dad liitaa tihiin meeshanna wallaahi fusuq baa ka jira dhammaantiinna waa cawda caadifad baa ka wada muuqatay nimankaa maanta hadlayay sida caadifadii u hadlayeen waad arkayseen iyo sida u hanjabayeen iyo siday dumarka u soo ururiyeen waa iska yaqaanaan inay dumar intay soo ururiyaan ay yidhaahdaan hablaha lagu gafeeyo hablaha magaraansaay karaamadoodii magaraansa lagu gafey hablaha adigaa ku gafay oo u keenay Anderson Cooper adigaa u keenay maanaga u keenay maxaa nagu haystaa war iskuulkii waa iskuul dee waa furuqoy war waxa maca dhigtaan hagaagsanay iskuulku waa iskuul baabaankun iskuulkan abaarsa iyo barwaaqada adii sheegaysa ilaahay oo miisadu milyan ku baxdo maxaa naga galay iskuulkan waa iskuul sharaftiisu dhacday markaad Anderson Cooper keentay baana la fahmay markaad Joy Ciise keentay markaad magaraasa Jonathan keentay jahannama gala waxaasa intay meel soo fariistaan
dadka raba inay wax u sheegaan ay dhahdaan iskuulku waa caadi iskuulku ma garanaysaa ma la soo eega iskuulku waxa weeye sharaf buu leeyahay karaam buu leeyahay mid waxaan aad ugu qosay nin yiri waxaan macallin u ahaa sheekh mustafa iyo ma garanaysaa sheekh cabdi cabdisalaam hebel cabdisalaam culimada san sheekh ahaa tafsiirkan ka dhigi jiray buu yiri burco 1920 ninka noocaas ee 2020 ayaan tafsiir u dhigi jiray sheekh mustafiyo maanta uu dhex fadhiyay dadkaas wax karaamadood leedahay ma jirto mar haddii meeshii anderson kubra yimid aad u doodayso ee aad u doodayso meesha magaraas ay joy ciisa baadariyada isnacday ee quruntay ee urtay ay joogto dhammaantiin dulmi baa ku socoteen codoon caawa sababta loola baxay wax kale ma aha waa iyaga iyagaa yidhi la ahaa ninka la soo saaray ninkaas horta waxaan idiin sheegayaa dadow haddii caawa intaa in laga gaadho horta ninka u dhimanaya waa musabbixi iyo kaahin hadalka lama duduwo ina kaahinow adiguna amarkaad bixisay muusaana ku dirsaday ninka adaa jeelka ma dheere ka soo saaray waxa weeye adiga iyo muuse labadiinaa nin baa loo qabsaday codoon hadday wax ku dhacaan intaa laga dayso gaadho islaam baa tirii soo saaray habar baa halkan ka barooranaysa waa daraheeda habartu inanteeda qabsan lahayd iskuulkan abaarso wax sharaf u leeyahay ma jirto barwaaqo wax sharaf u leeyahay ma jirto dee nimanka yimid baabaad garanaysaa nimanka yimid meesha waabaad garanaysaaba ciidanka culus ee kasoo qayb galay iskuulka xidhiirka la leh ayaabaad garanaysaa iskuulku inuu yahay meel lagu faafiyo gaalnimada waana sababtay waxaan aqsan yihiin waana sababtay dhammaantood inta media u soo fariistaan aan iskontrooli karayn nacnacnacna waxa weeye wallaahi billahi talaa waan qeyraysanay habartaabaad u qeyraysantay habartaa ayaad u qeyraysantay cidood wax ka qaadaysana ma jirto cidood wax ka qaadaysa wallahi inay jirin ama qeyraysno ama waxaa tiraahdaa wasgoohinaya wadanahaaga aday ku tal aday ku tal aya annaga qeyray waxaa ma naqaano malmarka waa la shidayaa waana laga qabanayaa labadan iskuul ee lagu faafiyo diimaha aan laga ogolayn waddankaas ama soomaaliland umadina way kacday haddii ammaanta idinkuaas leedihiin dumar baa haysta codoon horta caawa ninkaas loola baxay labada nin baa horta loo haystaa ninkaa codoon haddii caawa wax soo gaadhaan labadaa nin baa loo haystaa labadaa nin baana ilaahay ka weelay waa loo dilaya labada nin baa loo dilaya haddii wax soo gaadhaan ninka ragga waa la xidhi jiray laakiin haddii ninkaa wax soo gaadhaan horta anugu baqan maayo ninkaas meesha la geeyey in la jirdilay waa lay sheegay horta ninka waa la jirdilay si xun oo dee inan gumeednimaa baa loo dilayaa waa la magaraysaa cadibayaa jeel xun baa lagu xidhayaa meel bilaa karaamo ah baa lagu xidhayaa ninka waa hooshan waa loo dilay ninka laakiin dadku waxay sheegayaan caawa iminka xilligaasa lala baxay marka xilligaa maxaa lagu samayn karaa anugu xun baa sii todo ma electrigii waxa lagu soo qabanayaa ma waxa lagu soo qabanayaa magaraysaa laydhkii dee maxamed ismaaciil odaygiiaa lagu qaban jiray miskiinkaa makaasa lagu soo qabanaya horta taas hadday dhacdo ninka electrig lagu qabto waddankan wuxuu u noqonayaa 1994 ma garanaysaa 1994 dagaalkii 1994 baa loo noqonaya haddii arrintaas u dhacdo ninka caawa electrig lagu qabto oo la jirdilo meesha waa lagu kala tegaya 30 sannana marbay waxaan u dhacaano waa la iska yaqaanaa marka cajaladii 1994 baa meesha ka daaran hanjabaadaad arkaysaa bacbacda iyo waxa weeye marka lama sii daynayo kule kolba islaan yaroo lasoo qalday iyo inan yaroo layidhi hadalo sharaftaydii baa lagu xadgudbay sharaftaadi ayaa ku xadgudbay adigoo carabka lalaadinaya macodoon baa kuyihi carabka soo lalaada codoon intuu ku yimid miyuu kuyihi carabka lalaadayo ma garansaa ey anderson kuber isa sabar miyuu kuyihi ma garansaa ey isfuulfuula oo ma garansaa dhakada iska korkora miyuu kuyihi kuyihi jaamacadaha u tegay maraykan tegay baan halkan ku haynaa waxay sameynayaan waa halkan ku jireen yaa waxaa mas-uulka codoon mas-uulka maa cabdoon waa wariye uu soo bandhigo qura ninkaas wuu soo bandhigo qura bandhigidana anigaa soo bandhigaya qof walba uu soo bandhigaya cid walba way soo bandhigaysa taa haddaad leedihiin ninku muxuu soo bandhigayn hadda waa qalad meeshu waxa weeye waa dimuqraadi ama magaraansaa waa xorriyad waxa weye waa free qofka wariyihii wixii qaldan uu sheegi karaa si babligu u sheegi karaa ma fahmi intiina uu sheegay wax kaloo lagu haystaana ma jiro ma fahmi caruurtaayda waa la ceebeynayaan horey u ceebaysnaayeen caruur abaarsa dhigata ceebba umay hadhinba ilaahayba umu ceeb qofka abaarsa dhigta ilaahayba ceebta umu asturinba ceebtiisu way muuqata qofka abaarsa taga iskuulka magaciisa baa abaar waxay abaarso waa meel abaarsatay oo lagu baabaay oo lagu tuntay oo mukhbaarada oo kilaaba wey waa kilaab caadi abaarso baaba lagu wuri soo maad garab marka waxa weeye
اسكول كاس واحد شرف له ما جرتو دتكينا ولا قصرتي ارديدي برواق ارديدي ولا قصرتي هويو ولبا انينا مقليسا ارديدي ولا قصرتي ميشاس نكي يدو ولادك يا عروتي دانو ديني انا ادو دا ولاد متيد واحد تي ديوس ديوس كنو شيغا با تاي نيمان كي ميشا كهليو دن ديوسين بيو بدناين حمانتي تاغيريا او اسكره ودان كوا لو سهل غلي وريا هلغن كيا ادايانو سهل غلي ودان هداما انغا كنني kalkatan khun midanu wadanka waa loo saargin wadanka waxan baa laga sameeyay subaxeed bar wadanka yaa kaleedi wadanka ya wadanka waa lagu kala baxay wala cida laba wadanka cida cida la xicalada ka qabta ayaa iskale wadanka dheereed ba ku tiin ku inni mesh kali ma tihiin muwaadiniin ma tihiin waxa tihiin dabaqada saddexaad ee wadaninimada ayaa tihiin ma tihiin muwaadiniin sax ma tihiin dhamaan tiimni hadashay ee iska hadashay wadaniin ma tihiin anaga wadaniina anaga dalka sharaftiisa iyo diintiisa u xirsaaran anaga wax xirsaaran adiga lagu xirsaaran adigu diintooda in loo diba diinta lagu xirsaaray ayaa magaraas waxa uu difaacaysaa ba de choice maxay in islaanti maxay in choy ciisa difaacaysaa qarna waxay anderson cooper way difaacayaan marka idinku wadaniin ma tahidin intiinii hadashay oo dhan is qiraysiinayse yidimir koonka diiga ayuu kacay biyay kan biyay biyi ka ta ko beenta aba ku qosay waranaga dhigays ku kaayso kicina ma maqalaysa ina cad raw een abdusalaam yasiiru ki kale maxamed daawud la qabiyay ladistay ila waxba soo bartay mid ma soo baro suuudigaad xamel ka hay saatir diin baan aqaan diinta taqaan maxayd aayadi quraanka aad bal qabad toban jeer qabaday ah sida ma leysu dhiga la soo kicinay baan u ka yaa dadka waxan wada waxba laga qabanaya waranaga wadna hadii habeen baan halka soo fadhiyeena ma udon hadii la soo daayay iskuulka ma deeyneyno anagu iskuulka ma deeyneyno abaarso ma deeyneyno ee xarunta dhaqanka hargeysa waa saddexda meelood ugu xun weynay xarunta dhaqanka hargeysa sahra halgan iyo jaamacada jaamac ee abaarso iyo barwaaqo saddexda hadii aan dalka laga qaban dalka waa dumay 1994 baa lagu noqonay roobna lama helayo magaraas ay risqna lama helayo meeshan waxay noqonaysaa mukhbaarad bay noqonaysaa dadkana gabadhan horso waa gabadh iska jaahilada weeyeen waa jaahilad weeyaan diinta waxba kama taqaano diinta waxba kama taqaano waxay habeen walba iskoornay waxan bay iskoornaysaa waxan bay loo soo sheegay waxan bay iskoornaysaa asxaabtay leedahay Umar bin Khadab khamri ma cabi jiray Umar bin Khadab asxaabtu een magaraansay waxyaaba isla khamaar oo kale waxa laga yaba ciyaar jireen waxa jaahiliga laakiin Umar bin Khadab meel uu yiri khamri baan cabbi jiray lagu ma sheegay waa lagu sheegay magaraasay xadiista in inantiis aas jiray oo dumarka laas jiray oo ayad ay quraan taa sheegaysa waydal mawudatu su'ilat biyay dambi qutilat ee tii magaraasay de la aasay meel iswaydiin doona dambiga lagu dilay waxay tir Umar bin Khadab ayaa khamriga cabbi jiray Abu Bakar baa magaraasay khamriga cabbi jiray waxa soo dhawaabeen Abu Bakar wuligi khamri ma cabbi Abu Bakar Nabiga sallallahu alayhi wa sallam waxay ku saaxiibeen akhlaaqdiisa wanaagsan ee toosan. Abu Bakar khamar ma ciyaari jirin, khamri ma cabbi jirin, dad geel kama dhici jirin, nin toosan buu ahaa waligiina. Marka islaanta wareersan diinta waxa kama taqaano waa jaahiliyad ka weyn, habeen walba waxba iska oranaysa dadba oo saabtumay. Ku soco. Naarbaad ku socota hadanad wallahi ka bayno. Naarbaad ku socota. Een qodobkaas uu baraarujinaya, waxa kale uu baraarujinaya ee waraaga idin sheegayde inuu magaran saayay de wixii jiray waa loo yahay asxaabtu magaran saayay Nabiga sallallahu alayhi wasallam ee meel khamri lagu sheegay ma hayno xadiis ma hayno aayadna ma hayno ee aayada magaran saa sheegaysa ee la taqrabu salaata wa antum sukara aayadaasi ee magaran saayay waa caam asxaabi lagu sheegay magaciisa ma jiro waa si guud baa loo sheegay aayadu ma aha khaas ma waayid mudlaq weyn mudlaq haday garanayso mudlaq ma garanayso mudlaq iyo ma kala garanayso waxaan an ka hadlayo marka la taqrabu salaata wa antum sukara aayadu jamac bay sheegaysa khamriga ha u dhawaanina marka salaada ee marka salaada tuganaysan ha u dhawaanina oo waxa meesha laga soo qaadanaya inuu khamrigu ma garanayso ay xalaal ba aha waxaan oran karnaa xalaal buu ahaa markaas oo dal aayadan may ma garanayso ay يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب رجس من عمل الشيطان ايات دني يا ايات دن ان هورن اخري لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى
waxa horeeyay aayada la taqrabu salaata wa antum sukara aayadan kala markaan nasaxday ya ayuha alladheena aamanu innama alkhamru wal maisaru wal ansabu rijzu min 'amali shaytan marka diin ma taqaanay meesha af Soomaaliye la soo fariisatay iyo hiblaaya waxay ku tiri waxaan kaaga digayaa adoo jaahilada ee diinta faraha la gasho diintu cilmi bay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay waxaaga kala sheeg laakiin arrimaha diinta faraha ka qaad ya asxaabta beenta ka sheeganayso ما فهم أدلها هي بالبخ بلعب بشر واب بين واحد شيء واحد كتر مثلا تاسين تاسين ليه واحد كلام كهذا شيء سلام تاور رسني مرة بينا هذا الكذا مقران ساي واحد بانك سوق عادنا ويو ده عام نان كده نير ربطه هنا عام كده نير ربطه مرة عام نمضت ده هنا عام كده نمر ربنا وحوي واحد تري الضم بان قبل والبحر ربطه هنا عام كده يقول سوكر باش أنا سوكر باش مين كرباش وام يريني dowlad baan la dagaalamayna muusa la dagaalamayna iyo abaar suqwaas la dagaalamayna islaamahan wareersan wax dambo ka hadli doona ma jiri doonto insha Allah waa in qof walba aan u rabaa iyo attention seeker weeyaan waxa kale oo ka hadlaya waxay tiri Aldon baan Mareykan u soo bandhigay bay tiri Aldon ayaan kuuri xilligii uu magaraas Aldon magaraas ay dameerka uu gargaaray waxa tan xaqan bay ku sheegay loo atagareenaya bay ku la tahay waxa loo atagareenaya abaarso okay waxay tiri dagaal loo dagaalamaya ay nimankii boorka waxay tiri codon ba barigi uu sameeyay bay tiri barigu dameerka magaraas ay dawayay ayaa soo burac jooga ayaa qolo waxay loo baahan yahay mareykan laba wiig la tustuso kadibna waxay tiri waxan wacay bay tiri codon codon ma wacayo waxaan ku dhibay tiray Mareykan ma jecelahay wuxuu dhibay tiray haa waan jecelahay Mareykan Mareykan uu doonayay bay tiray kadibna waxaan ku riwaayay inta soo diyaarso magaran saayay passport-kii tirki wixii soo diyaarso horta markaa ay sheegayso war codon yiri Mareykan baan rabaa waayo codon hore wuxuu noogu sheegay in walaalkii ka ka weyn maxaa mubaarak ninka dhahdaa waxaa inta codon loo soo bandhigay dhoof uu ka haray ba jirtay markuu jabo yaban joogay in Mareykan la rabeey loo qaado iska kansalay leenkii ay jirtay waxa jirtay marar badan oo magaras walaalkiisan iyo dad kale family uu soo bandhigeen ninka New York soo socday Mareykan soo socday hartumaa Soomaagan marka islaanta waxay been ku sheegaysa inay tiri codon ba Mareykan aanu la hadlayo waxaan ku wadi Mareykan baan ku geeriyay diyaar ma tahay oo haabi u dhow diyaar buu hayo Mareykan uu jecelahay Mareykan mu nacbayno magaran saayay markii dambana wuxuu waayay say sheegayso de passport-kii iyo qarashkii wixii uu waayay halkaas uu waa ahay waa dhalil kale weeyaan marka ninkan markay ogaateen la xiray horta waxaan ay ka hadlaysaa wax kama jiraan ninkan Yemen markuu joogay oo Mareykan tagay la duu rabo Mareykan waa soo baxay Mareykan waxa weeye waa la qaadi rabay walaalkiisa weyn baa u diido kuurin iyo meesha ha tagin kulamo ogeli soo isagu ma noo sheegay ma fahan marka warka farxiye cabsiye ah Mareykan baan soo bandhigayo Mareykan buu rabeeyo magaran saayay waa ila soo hadlayo aad buu jecelaysanay Mareykan uu tago waxaas waxba kama jiraan oo war been waxaas waa ninkaasi maaha reere dhoofiyo Mareykan iyo Mareykan baad jeertay Australia iyo ma rabo waxaas hadalkaasna markii la xiray kadib bay tiri markii hore maxay oran weyd markii la xiray kadib ninku waa inuu jeel ku jiro ayaa waxay leedahay codon codon magaran saayay waa tuug dumarku ku soo horjeeda waxa weeye magaran saayay journalist lagu sheegi karo waxa soo kale anigu waxaan waqaanaa munaafaqnimo iyo magaran saa ka daba hadal baan waqaanaa markii hore aad oran lahayd intaas hebel baan fiisoo soo xariin imika ma waxan dalay markaa ugu la dagaalamay fiisadii aad ka kansashay saas ma leen salaam walaal mareeka ku warartaa waxay tiraahdaa hebel baan fiisa iga raba waxa soo sheekadaas waa sheekada cusub weyn filanka ah hebel baan fiisa iga raba waxa weeye tii hadashaa waxay soo hadashaa iyo hebel baa magaran saan la hadlayo wuxuu dhameeyay maxaa u dhameyn kartaa adigu adigii baa magaran saan meesha qoxantay ku hay adigu ma waxa tahay ma choy bay ma tahay maxaa tahay soo dhameyn kartaa ta kale Mareykanka kule laba wiig baa qofka la soo qaaday maxay macnaheedu waxaas maxay ku sheegaysaa ya de waxa ku sameeyay garmeen kartuuri halkaas aaduna waad ka aamusantay inaad gabadha ee baalaha ka riftay adigii baa ka aamusantay de waxa ku cuntay lama garanay gabadhaas ninka codon iska haysataa ku qaldantay cid ka qabatana way laadahay marka dad dumar u jawaaba gabadhaan u gabadha u jawaab weynay gabadhaas halaysan ee culimadii baa habeen walba caayisay leedahay waxan sheekh maaha waxa weey wahaabi waxay aad u caayaan
شيخ لهذا شيخ محمد عبد الوهاب شيخ محمد عبد الوهاب ضدك وحي وهيستان ملا ضدك عايا ما قرنا يا شيخ وهابي كلمة وهابي من مغلين وهابي كلمة وهابي من مغلين شيخ خاص فضل ولي هي هداد عرفتان التاريخ ليس بالدب وصوب عرق توحيد كنا شيخي دتشيوي كتب بلن بقري دينتو قرية مقرسة وديو دلالكو بحياة داوكتين شيخ عبد الوهاب محمد وهابي بيسكورين ودد شايفين ما قرنا محمد عبد الوهاب محوها ما قرنا صوب عرق مقرين شيخ صوب عرق محمد وهابي بأسائي لمي وهابي هو عبا يستان متغرنا وهابي مراو هايستان ميد هالكن سكتشو قوه ملعامات هايستو هايستان وهابي كاسمها محمد عبد الوهاب قال لي مذهبك لو نسبه شيخنا يا شيخ خاص لو بيسري مركا دينته سو برتا waxa weeye markaas een gabadhaasi cildoon waxay ku gaftay een ay tiri markii dambe lacag buu weeyo magaran saayay waxa uu shiibu ka baxayo een mareeka ma wadeeyo waxa waxba kama jiraan cildoon mareeka ma rabin faxay cabsiyana een waxa uu weydiistay ma jirto een telefoonka kulan ay soo hadal warkaas waa been weyn warkaas la faafiyay een ninka fiisu rabaa iyo waxaas nin fiisa raba ma aha walaalkii uu ka diiday walaalkii ayuu ka diiday marka ninka miskiinkee la xiray inta ku wiirsataan inta ku wiirsataan oo meel walba ka soo caynaan haddana inaad tiraadaan magaran saafiisa ee fiisa uu dhameeyayoo wuxuu soo dhameysan kar waayay qaar waxa kulliin passport-kii Soomaaliland baa loo diiday passport-kii Soomaaliland loo diiday haddana ninka saw si caynaan de ninka waxa soo kama qabato habar jacay tagalay ninka abtibaawtiino bal muusuun hays haystaan bal caydan iyo beenta ka daba sheegaysan ruuxan ka daayay ninka abaarsa baabarsan la dagaalamnaa mise waxaan la dagaalnaa barwaaqo mise waxaan la dagaalnaa ee magaran saayay xarunta dhaqan gaar geysa mise idinkaan de magaran saayay halkaan idinka jawaabnaa hebeen walba mid kaan idinka jawaabnaa abtibaa u tihiin uu ku faana hooyadii uu soo dhigtay haddana waxa weeye dadka ugu badan caayo aya adan bacayn kar adan baasnaa ruuxan abti xumaaniyo ruuxan kale niyo abtiyaan habar jacay idin noqonay iska ilaali habar jacay anigu doorto isma wana qana barj xolood isku deegan bama niini waxa weeye magaraas iska ilaaliyay dow saasi noqonaysa waxa weeye saasu may u yiriyay hal nin ba maraa taageero oo ninkaasna yusuf shaacir baan ninkaas oo qoraya ayaa cadoon taageersan kuwa kale ma lacag buu ka haystaa lacag bay ku leeyihiin ninka wuxuu ku sameeyay ma garanay isagoo weligii hadalay xataa iska daaye isha burco dheelka isha burco kama hadla xataa farxiyadan kamu hadlin marqul xataa kama hadal anagoo fiidiyo soo dhigino qul ha qaldan ni fiidiyogaas waa la sameeyay waa la isku keenay maaha gabadha saasu la hawla u doodi haddana waxaad moodaa markii ninka saa loo xiray ayuu buu nin walba xaar ka wareegay waxa way cadoon hal la qabto tuug weeyaa adoo ma warsatay marka ma warsad leedahay isku ga warsad leedahay ya iskuul kana warsanaa shuraaka ku tiimaan ma lahayn qoladan war hadda iskuul kana shuraaka ku tiim qoladan ee difaac ana aad la difaac iskuul ka hadda la leedin qoladan oo dhaqan xumadan ay wadaan nada la wadaan waa gaar hadii kalena de ninka lacag kuma leedinay halka ka maraday baasaboor iyo fiisa loo diiday waxana loo diiday ee waxba dameer buu cayn ku sameeyay ya qofkii oo xiran inaad ka daba hadasho oo ku weersato waa doqonimo dhaqanka noocaas aan u maqaan ninka hadda macaysaysano oo la xiro oo u doodaano laakiin waxa halkaas aan mid nin baa la xirayaa degdeg ha la xiro waxa weeye qasay qosalka iyo doqonimada kaga tag waxa soo kale wax waliidnimo waxa soo kale qofka hadii la xiro u dood saasa sharaf ku yeelaysa laakiin ha la xiro hawada laga qarin wala soo diiri adoo waxa soo dhan qoray hawada laga qarin ninka hawada laga maqrin karo ninka dantu waxa ku qasbaysaa waxa ku qasbantiin inaan ninka taageertaa cudoon waa inaad taageerto waad sankaad kaga tolomti it's command waa amar it's not request laguma bari cudoon waa inaad taageertaa wax kale ku furan ma jiraan waa in kari nin wax laga qaban karo maaha waa la qaatay waa lala orday bakayle waxaa soo qoriyay mar dhawees bakayle war bakayle adna waxaan leeyahay niyo adigu waxa weeye niyo adiguna bilaayaro bilaaficil baatay maxamed yuusuf bakayle laba nino magaraas maadaare nahay ficil kan isu yeelo codoon markaad ka hadliso sidii qof magaraas ahay ajaanib waxa uga hadline ninka difaac oo hadal ma garatay nimanka dee oo hadlayan sheegaya niman badan baa u hadlaya soomaali oo dhan horta u hadlaysa soomaali way mahadsan yihiin soomaalinu de waa dad goba weyn oo waxa dulmiga way diidaya qof walo oo soomaaliya wallaahi billahi talahay soomaalidu haddaanay ku jirin dadkaas
يعني وين دمان لين بروح سومالي ذو حكوا لسين قف والبو كسر هلا يعني أنت سسح وبعدي ما فهمت دت كلام بدر مقراص هاي لو تري إني هلان إني كوه هلان نيك هو بيكون دقيقين بقى بلاط هو قص بليان كقوانا ما حن كقوانا يسقول كبارسو بقول ميلو بلاط صور إنك بقول ميلو دولة ديورنا بقول بلاط بحسن إنك بعدليس وربطين مقراص خارج سنة تذكر سومالي ذو أربع قيل لي وإنك هلا داي وهلا داي علما ذهر جيزه شوكته المؤتمر كودي أرجيسة السعودية لما أنت العضو بتاجرسين روان دريان صني قلب جودا نوي عبد الشيع على صوفي وتاجرسين وأيو هذا الكي هذا الخصو لقي قرر يا مكت ظلمي وكان لي ظلمي نفهم حلو وايد تقول لي وان أورن كلمة دم بار أورن لكن ده هو إنه فهمه مكت على ما ذكر شعاع ظلمي بكنس ظلمي هو قصع ده جيسو قصع ضايو هل اللي نكمل حاكو حدان محاكو هاي ستان وهل قال لي عود ملحد محاضرة واحد قصع بسرين الحياة كيف صعبة؟ يدك الدين تلقى صار يدك محا موضوع وشرا ما شو كتاعين ما شو أيوك تاعين وضن كأيوك تاعين الحياة نمو الدين تين تدك تلقى صار يين مقران صار يأتي سمين نقطان وحاصل المشروع على بساقات واللوجي علماء ويجي ما قرأت ما كان وحوي دم الخو حلاه هاي علدون دت بنا ببيك الشجرة يا فرحي عبسي وحلاه هاي نكاس مرضن بيرنتي ساكا هالدين كهذا الواحد كان جرتي موضوعية دي يميلها هاد كور رد شرت كور أرد نكا فرح كقط نكا سواء نحرم مقران ساعة شيل بكتيرة كور ستة كو قصة شيء كو باش شيء يوتيوب كو كلاس شيء نكا فرح كقط ودي رات سو حامي رات سو واحد كشقين جت ذكر رات سدي لريس قلت كرات سنة إنسان وحمل كوفس أي واحد حصل بده كوفس قاعد كرا كوفس بده كان جرتي كوفس ما هو وين كوفس قاعد كان وحوي مرة أو نص نقرة يا waxaan soo noqonayaa magaran saayir rabaa inaan halkan kala hadlo waniyo waxaan u sheegayaa waa arkayseen nimankii maanta aan jabay doon maanta rag badan baa isoo qof iska hadlayo baan la yaabay anaga duunka ilaahay war waxaan idii sheegayaa cabdoon dad badan isoo qaawiyay nimankii isoo qaawiyay waa arkayseen maanta ee ninka waan jabay waxa weeye islaamahanna waa mashruuc soo abaabulay iskuulkana waxa la rabaa in suucad loo sameeyo raahdo iskuul baa wax laga sheegay arday ardaydu anderson kubar u yimid waxa la rabaa in la noo dhiga arday kan waxa weeye wax ma qaadayaan xaq guuleysanaya xaq iyo baadba meesha dagaalamaya waxaan rajaynayaa wixii warar soo kordha inaan halkan kala socdo doontaan waxaan rajaynayaa insha Allah khair badan in ninka soo xurriidiisa loo soo celiyo wax halka ugu dambeeyay weyn hadii aniga wax xurriidiisa loo soo celin waxa ma hagaagayaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh adba ma santi